Isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa maanta lagu soo kordhiyay rugta ciidanka booliska iyadoo xaruntani loogu talagalay in bukaanadu ay si fudud u helaan adeegyada dhaawac muujinta, taasoo markii hore ay bixin jireen saldhigyada ciidamada booliska ee gobolka iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay. Xaruntan dhaawac muujinta ah ayaa si casri ah loo qalabeeyey loona diyaariyey shaqaalihii ka howlgalayay. Maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xadhigga jarka munaasabadan. Agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Maxamed Cabdi Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyey arintani dhaawac muujinta ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey isbitaalka weyn. Munaasabadan kooban maanta waxaan ugu talagalay inaan ku furo barnaamij runtii hospitaalka laga soo kordhiyey. Saad ka warqabteen, waxaa jiri jiray dhaawacyada cusbitaalka maaragtay yimaada ama dhaawacyada ka dhaca guud ahaan gobolka Togdheer iyo degmada, in la geyn jiray maaragtay saldhigyada magaalada ku yaalla, saldhigyaduna markaasi qaybo ka mid a ay cusbitaalka usoo diri jireen, qaybo ka mid a markaa meelo private ahoo magaalada ku dhex yaala lagu daweyn jiray. Runtii waxaan halkan ku iclaaminaa maanta in halkan dowladda ay ka furtay xarun booliiska loogu talagalay oo ah rug booliis. Xaruntaasi oo ay shaqadeedu noqon doonto shaqadii booliisku qaban jiray, oo bukaanada ku dhaawaca magaalada qeybeeda kala duwan ay si toosa maaragtay halkay saldhigyada aadi jireen maanta laga bilaabo ay iman doonaan cusbitaalka dhexdiisa, iyagoo ka heli doona markaa adeegii booliiska oo dhammaystiran oo maaragtay rugtaasi ay shaqada qaban doonto, islamarkaana ay heli doonaan adeegii caafimaadka oo isla maaragtay barbar socda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafoqo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo garsooraha maxkamadda rafcaanka ee gobollada Togdheer iyo Daadmadheedhe ayaa agaasimaha isbitaalka ku ammaanay xaruntani horumar ee lagu soo kordhiyey. Waxaanu ka furnay halkan rug bilayska oo halkan ay ku leeyihiin iyo dhakhaatiirta ay ka wada shaqaynayaan, saddex askari oo biyeysta oo raggii baadhaya kiisaska halkana iyo nin sargaala ayaan usoo qaybinay. Awal hadday la macaamili jireen bareefadka, laga bilaabo maanta warqadda lama aqoonsanayo dhaawac muujinta ee farmasi la tagaan. U mahad celinayaa agaasimaha cusbitaalka Burco oo runtii inoo soo kordhiyay adeeg aad iyo aad u muhiima dhammaanteen. Sidaa darteed, haddaan nahay maxkamadda rafaanka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, waxaanu runtii soo dhaweynaynaa furitaanka la furay qaybta ku saabsan dhaawacyada iyo rifirtooyinka. Wixii dhaawac muujina gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco iyo dhammaan inta ay gobolka xukuumaba waxay keenayaan dhaawac muujinta bulshada Togdheer, cusbitaalka saasana loo aqoonsanayaa haddii laha idmo insha allahu tacaala. Waana adeeg cusub oo runtii lagu soo kordhiyey cusbitaalka maadaama khilaafaad badani uu ka yimi dhaawac muujintii meelaha bareefadada laga soo sameeyey. Ka dowlad ahaan waxaa la isla gartay in cusbitaalku dhaawac muujinta uu sameeyo prosesskii ay soo mari jirteenah laamaha amnigana ay maxay ahayteen ay markay ka soo dhammaato cusbitaalka ay timaado. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.